بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنا ونكسن داود ديال كسو دواده برنامج كني حق حق اس اس دي في جيك جي كيبل برنامج كسيدي عاديه هيدبا برنامج عصو الى جوجا اي اي نوغو سو اوروريه وركي او دنبيه سوماليدا برنامج قيبتن هره وحان كغه هادلي دونا او ان حوغا كوساري دونا انتي سبدان ان بلفافاهين ادين كاسين دونا دغالكا كسوخدا دغمدا بلد حاوه اي غوبلكا غدا كاسي او طبعا او دخيه جبلان اي دولته فدرالكا سوماليا دغالكاسي waxa uu bilowday saaka subaxii hore soo dhow baril gacso ama shanta roon aad fiican waxaan ogeyn in degmada balad xaa waxaysadii waayada ma ka tagnayd oo dawladda federaalku ay waa ka ciidama keentay dabcan abdirashid janan oo wasiirka arrimaha gudaha oo xabsi ku yaala magaalada muqdisho dhawaan ka soo fakadeena iyo madaxweyne ku xigeenka jubaland maxamuud sayid aadan halkaas ay ku sugnayeen ciidama kala duwan ay halkaas gaadheen sida wax u dhaceen siyaasada wax u jira nur adam ma san tahay dabcan xishadu muddooyinka soo dhaafay way taagneyd shacabka Soomaaliyeed waa ay ka warqabeen ciidanka dawladda ay keentay faraha badnaa ee gobolka intiisa badan la wareegay iyo ciidanka Jubaland ee ku sugnaa xadka gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalada Balad Xawa iyo magaalada Mandheera dagaalka dabcan muddooyinkii u dambeeyay dad badan way saadaalinayeen in dagaalku dhaco waxa jiray qax iyo maaratay cabsi far badan oo dadka maartay saameyn ku yeelatay dad farban ba ka qaxay gobolka gada gaar ahaan magaalada Balad Xawo cabsi farban ba jirtay oo ah in ciidanka uu dagaal dhaxmaro sadashii iyo waxyaabihii laga cabsiqay muddo hadda inay bilowdeen dagaalkan dabcan saaka ayuu bilowday wuxuuna ka bilowday ba la yiri xerada BB1 oo ah xera ay ku sugnayeen ciidanka Jubaland wasiirka amniga Jubaland oo hoggaaminayay dagaalkuna bilowdana waxaa keenay baale xerada uu ka bilowday kadib markii ciidanka dawladda federaalka ah ee balad xawo joogay ay go'doomiyeen xal ilaa saaka xerada ay ciidamada Jubaland ku sugnayeen dagaalkii ilaa iyo hadda ciidamada dawladda go'doomiyeen ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo baaxadisa inta uu leeyahay laakiin ila deegaanka waxay sheegayaan in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyiisa kala duwan oo hubiyaal ay ka mid yihiin iyo madaafiic meelo ka mid ah xaafadaha magaalada Balad Xawo waxaa la sheegayaa inay gubanayaan oo ay hubiyaal ku dhaceen marka ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay rasmiga ah ama dhimasho ah ama dhaawac ah ama barakac ah laakiin dagaalkaasi saaka ayuu bilowday welina waa socdaa cabsiduna maalmahan waa jirtay dagaalkan wuxuu ku soo beegmayaa dhowr arrimood kadib kow wasiirka amniga Jubaland shalay madarad waxa uu wareysiyay idaacad maxalli ah oo ku taalla magaalada Muqdisho oo uu ka waramay ciidan la sheegay Jubaland ay ka baxsadeen kuwii dhoob laga keenay ahaa oo ciidanka dawladda ku beeray wuxuu sheegay in shan askari ay ahaayeen laakiin uu sheegay iyaga dhankooda in maalin kasta ay ciidamada dhanka fadaar ka yimaada ay u yimaadaan sidoo kale wuxuu sheegay in dawladdu ay ciidamada ku keento diyaarado laakiin iyaga Jubaland ciidankooda ay dhulka soo marayaan dhulka ku imanayaan ciidanka ay yimaadaan kuwa kalena ay u iman doonaan cabsidu marka waa jirtay oo in dagaal uu qorxo in badan ba waxa way dadku ay ka degayeen oo odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo dadka aqoonyahankaaba ay ka hadleen oo labada ciidan inuusan dagaal dhexmar in badan ba waxa way dadku ay ka hadlayeen sidoo kale nuuro dagaalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xalay wasiirka amniga hooyigiisa mahoy uu ku lahaa degmada Doolow ay ciidanka dawladda federaalka howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen Doolow misbalaxaw dalow bal haa ma dalow gurigiisa ama hoygiisa howlgal qorsheysan bay ciidamadu fuliyeen baa la yiri waxaana halkaas kala bixin baa la yiri ilaa saddex qori oo qoryahan BKM ka iyo rasaas fara badan oo kala duwan baa halkaas kala bixin baa la yiri marka waxa moodaa xiisadihii ugu dambeeyay iyo howlgalkii xalay la fuliyay iyo go'doominta ciidamada dawladda federaalka ay ku sameeyeen xeradii ay ku sugnayeen ciidanka Jubaland oo hoggaaminaya wasiirka amniga in ay saak keentay in dagaalka uu qarxo lama ogo inta uu socon doono laakiin waxa moodaa hawsha hadda inay maartay dagaalku inuu bilowday lama ogo khasaaraha rasmiga ah iyo xilliga uu dabcan soo gabagabi doono iyo maartay wax xigi doona laakiin dagaalkaasi wuu socdaa degmada Balad Xawo gaar ahaan xadka labada magaalo ay wadaagaan Balad Xawo iyo Mandheera waad ogeydo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Mandheera iyo culimadooyinka muddooyinka u dambeeyay way ka hadlayeen oo waxa ay lahaayeen oo dawladda Kenya ay lahaayeen waa in ay naga bixisaa ciidanka Jubaland ee ku sugan dhanka xadka gaar ahaan dhanka Mandheera iyo wasiirka amniga Jubaland oo dawladda federaalka soo baxsaday dhanka kaleete sheegashadaasi reer Mandheera waxaa beenisay dawladda Kenya gaar ahaan afayeenka dawladda
oo ka hadlay eedeymada dawladda federaalka ay u jeedisay Kenya iyo xadgudub iyo faragelin ay Soomaaliya shaqtay in Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu san jirin dad baxsaday oo Soomaaliya ka soo baxsaday oo Kenya ay marti gelisay iyo maartay ciidan jubban ay leedahay oo gudaha Kenya ku sugan marka adigu waxaan mudaa xaaladda hadda inay aad u kacsan tahay oo dagaalku uu socdo lama oga laakiin khasaaraha rasmiga ah iyo xilliga uu soo gabagabo doono waagaag markii labada dhanba la qiimeeyay ciidamada intee lagu maash ku soo noo dabcan dhanka federaalka ee ciidamada far badan baa la keenay ilaa hadda lama qiyaasi karo laakiin dadka qaar waxay ku qiyaaseen ilaa 400 iyo 500 u dhaxeysa ciidanka Jubbaland laftiisa dhanka Jubbaland wax ka soo baxay oo rasmi ah oo tan rasmi ah ma jirin laakiin adii ciidan xoog leh ee halkaas ku sugnaa marka waxaan mudaa marka tir ahaan ma qiyaasi karo ciidanka badan labada dhinac laakiin kulliiba waxa laga yaabaa marka dagaalku dhaco kareetay yaa waxa loo ogaan karaa ciidanka tayada iyo tirada leh laga yaabo goobaha la isku hayo in ama gacan ku haynteeda ay sii xajistaan ama ay la wareegaan marka labada ciidan inta ay tir ahaan la kala eegihiin ilaa hadda ma cado laakiin dawladda federaalka ciidan far badan bay keentay Jubbaland wixii hore oo joogay marka laga reebo kuwa kala mudooyinka dambe ku biirayay oo ama ceel waa ka tagay ama dhoobley ka tagay ama laga yaabo kuwa aan la sheegin si qarsoodi halkaas u gaarinay jiraan way ma jiraa wax gurmadaha loo dhan ilaa hadda inta loog yahay sameeyeen nuru dadabcan dagaalka maadaama saaka uu bilowday way dhici kartaa dhanka dawladda inuu gurmad u yimaado dhankan Jubbaland ciidanka inuu gurmad u yimaado laakiin wax labada dhinac hadda oo ka hadlay ama ciidanka dawladda faa ka ahaado ama ciidanka maaratay Jubbaland ahaade dhankooda ka hadlay ma jiro ama mas'uuliyiinta labada dawladda federaalka iyo maamulka Jubbaland marka wax hadda hadal ah labada dhinac ka soo baxay ilaa hadda ma jiro laakiin dagaalku waa socdaa kulliina waxa weeye in badan dadabcan dadku waa ka digayeen inuu dhaco khasaaraha ugu badan wax soo gaaraya dadka shacabka ha guriha guban ee dadka fiirsada dad shacab ha iska leh marka waxaad moodaa marka in dibka ugu badan uu soo gaaray dadka shacabka ah oo muddo dheer bilaa xawaan ogeyno dagaal ka dhacay dadkuna waxay ahaayeen mar ay ku laabanayeen mar dhanka Mandera ayay u soo carareen dadkaasna taariikh dhab ah wadaagaan oo waxbarasho ahaan iyo ganacsi ahaan iyo maarta wax badanba iyo dhalasho ahaan bay u wadaagaan oo kolba meesha uu dibka jiray ma ogeyn meesha kale tahay ee dadku u cararaan oo ay nolol ka raadiyaan iyo amni marka adigu cabsida waajita muddooyinka dambe dad badan baa ka cararay magaalada Balxaawo oo qaarkood xagga Itoobiya u gudbeen qaarkoodna xaggan Kenya isoo gudbeen wareysiga janaal waxa ku jiray in dadku ay u kala qaxeen Itoobiya dhankeeda iyo dhankan Kenya marka cabsiduna waa jirtay marka adigu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maartay dagaalkaas dagaalkan saaka ka bilowday Balxaawo muxuu saansaan u yahay markii la qiimeeyo sida jawigu yahay wallahi de khilaaf ki jiray iyo maartay mushkiladaha iyo maartay xaaladahan isfaham waaga ee ka dhaxay Jubbaland iyo dawladda federaalka baa waxa weeye saansaan wax dagaalkan inuu bilowdo dad badan xitaa de waxay sugayeen in dagaalkan uu mar hore bilowdo laakiin waxa moodaa maartay in labada dhinacba ay isu diyaarinayeen oo dawladda federaalka ciidankeeduna ay doonayeen inay si adkaystaan maadaama deegaanada gobolka gedo ay la wareegeen halka Jubbaland ay doonaysay in mar kale dib gobolka gacantooda ugu soo laabto marka is diyaarintan iyo maartay nin walba in awoodiisa uu maartay uu soo xoojiyo oo sidii uu maartay deegaanada gacanta ugu dhigi lahaa ayaa muddooyinkii u dambeeyay socotay taa marka waxay keentay in laga yaabo marka in sida hadda dawladda federaalka ciidankeeda sida la sheegayo go'doominta uu ku sameeyay xiradii ay degan ciidanka Jubbaland oo hoggaaminayo Janan iyo xalay gurigiisa oo loo dhacay oo dool oo qoryo laga qaatay baa madaxweynada hadda iyo dagaalkan in ay bilowday marka okay saaka marka dagaalka qolada Jubbaland baa bilowday la go'doomiyay mise qoladan kale go'doomisay baa weerar ku qaatay kulliiba sida cad Soomaalida nuru waxay dhahdaa waraba dalay dirid sala tagaa maadaama Jubbaland ciidankeeda in badan gobolka laga saaray oo in dawladda ku biireen in dabcan day dhawaanahanba ay xataa ku sugnayeen oo de dabcan iyaga waxa weeye awood ka badan la dursaaray waxa mudaa marka in duqaadka iyaga dhankooda uu ka dhamaaday dhanka dawladdana iyaga maartay Kenya ku eedeenaya in ragan ay maartay dhankooda ay maartay
cidda markii hore xabada bilowday iyo rasaasta laakiin de hadii lagu go'doomiyo maartu culays lagu saaro waxa dhici karta in kuwa Jubaland ay bilaabeen baa dhici karta kuwa maartay ay difaac galay ciidamadii harmacada wadaadadii soo leefay baa kuwa meesha joogay harmacad way joogeen kulliiba ciidanka harmacad waa ciidan wuxuu waxa weeye marka xagaana dabcan de waa joogeen xagaana waa loo soo diray waana ciidamada oo tababaro dalka Turkiga marka waa ciidanka harmacad inta badan ciidanka meesha ku sugan u badan yihiin marka adigu kulliiba waxaan rajaynayaa in khayr ay hawsh ku dhamaato oo dadkan maanta la joojiyo si shacabka dhibaatadu ay ku dhacayso waxa weey ay u helaan amni iyo maarta in deegaanadooda ay si nabad ah ugu noolaadaan hagaag daawadayaal dabcan dagaalkaasi ka socda magaalada Balxaawo ee gobolka Gedo in badan ayaa sida uu Barreel Kacsabo sheegay laga digay in dagaalkaasi uu qarxo iyadoo saansaanta colaadeed ay waayadii ugu dambeeyayba ka jirtay deegaanada gobolka Gedo gaar ahaan degmooyinka aan idhaahdo Balxaawo iyo waliba Doolow inkasta oo dhanka Doolow aysan xiisad badan oo hadda saasi ka sii jirin haddana xiisadda ugu xoogga badan waxay ay ka jirtay meesha lagu magacaabo Balxaawo halkaasi oo aynu ogeyn inay isku horfadhiyeen ciidamo kala duwan oo dhanka dowladda federaalka oo halkaasi ciidamada harmacad ay keentay iyo weliba ciidan Jubaland ay leedahay oo halka iyaguna ku sugnaa oo hogaaminayo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid حسن عبد النور جنن او دوان اسو حبس كو يالا مغاردا مقدشو شان بلود او كخدنا كديب كسو بحصداي iyo waliba كورنيل عباس ابراهيم غوري او اسغونا ماركتي كوسغنا ديغانكا علواق لكن لا شيغي وايدي او غدنبيسي ان او كوسغنا ديغانكاسي بلد حاو اغيدا اي عيدامدا جوبلان اسكو روسانيين يادنا دوان waxaa jirtay todobaad kan oraantisi in halkaasi ay gaareen ciidamo kala duwan oo Jubaland ay leedahay oo lagu sheegay in ay dhowr tagniga wateen waayahay dagaalkaasi marka si kastaba ha ahaatee in badan baa laga digay in dagaalkaasi qarxay laakiin waxaad moodaa inuu qarxay dabcan Soomaalidu marka ay aad u hadlayaan ama ay aad wax u saadaalinayaan ama hata gersanadaan Jubaland ama ha ka soo horjeedaan dawladda dhexe hata gersanadaan waxa kaliya ee la qiyaasay waxa ay ahayd hadii galmudug iyo maaragtay dhusamo reeb dagaalkii ka dhacay dawladda federaalku ay ka soo faraxday in ay xigi doonto meesha koobaad ay xabadi ka dhici doonto inay tahay degmada Balxaawo waa xaalad moodaa in hadalhayntaasi ay run noqotay oo dagaalkaasi saaka uu halkaas ka qarxay dabcan khasaare uu jiri karaa dhimasho iyo dhaawacba way jiraan laakiin tira aan hadda idin soo gudbinayno saxi ma jirto sidoo kale barakac iyo dhibaato soo gaadhaysa dabcan dadka shacabka iyadana way jirtaa waxaan rajaynaynaa in wali aqalku shaqeeyo oo dadkaasi culada la dhaxdhigay ee ciidamadaas la isku hubeyay la kala joojiyo si uusan khasaare intaas ka badan aysan u keensanin intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka wixii warar ee ka soo kordha dagaalkaasi iyo hadba cidda guusha u dambeysana waan idinla soo wadaagi doonaa hadii rabbi qadaro assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh